the TV that by me left. Kusoo dhawaada TV ga daynile barnaamijka heestaasna wuxuu noo ahaa furitaanka barnaamijka ee bandhigga TV ga daynile barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa waa maxay dhagdheer muxuu ka doonaa hubiyo muxuu soo qabtay beesha uu matalo dhagdheer waa siyaasi in muddo ku soo jiray siyaasadda oo ka bilaabay xilligii carto ilaa iyo haddana ah xilibaan aan ka degin wuxuuna u kamid ahaa dadkii ka qayb galay dagaaladii sokeeye ee u dhaxeeyay USC dhexdiisa soo ahaa abaabulaha ugu weyn ee dagaalka dhanka ceelbuur isagoona xilli uu xasuusan karo inuu ku beel xawsado beesha murusade in ay doon ugu tala galay ganacsiga beesha murusade uu ku dhaqaalay rabay ay kaga degtay inta u dhaxeyso mareeg iyo mareeg xeebaha mareeg taana waxay keentay inuu mar walbana uu ku beel xawsado isagoona xilligaa shil uu galana beerla xawsiga uu qayb kaga yahay dhagdheer ayaa inta badan waxaa lagu xasuustaa in uu yahay nin dantiisa mooye aan danta bulshada aan waxba ka qaban ma jirto inta sano uu xildhibaanka yahay la dhowr iyo labaatanka sano wax uu u qabta deegaanadu kasoo jeedo oo aan ka ahayn inuu isku diro kala diro kala geeyo meelsha uu ku kala diraayana aan lahayn meel fidsan oo aan dadku kasoo laaba karin inta badan wuxuu isticmaalaa laaluush lacago badan oo dowladdu xilligaa jirta oo ugu handado haddii ayna dhaqaale intaa la ekeen nomooshinna iyo abaabulkii lagu yaqaanay oo uu ka dhex abuurayo dowladda waxaase arrimaha ugu daran ay tahay in uu adeegsado markay soo baxaan shaqada shaqaale la qorayo ama markay soo baxaan mucaawino dhanka waxbarashada ah in uu intaba beesha markay leeyihiin oo iibsado asoo lagu eedeeyo konton kamida oo waxbarasho ay wasaaradda waxbarashada ay siisa beesha uu kasoo jeedo isagoona iibsaday iyadoo aan ka raaligelinayno jarnaal bariiso oo nola sheegay laakiin ka mid ahayn dadka waan ka raaligelinaynaa barnaamijka aan hore ugu soo qaadanay sida la sheegay inuu bariiso ka mid ahayn ragga iibsadana ay yihiin dhagdheer iyo mustaf dhuxulow oo si weyn ugu dhex milan iyadoo lagu xasuusan karo agaasimaha dekedda oo la siiyey shaqsi kamida shaqsi kasoo jeeda beelahay kasoo jeedaan ay ka iibsadeen ninka hadda madaxweynaha ka ah galmudug qoorqoor taa oo xasuus weyn ku reebtay beesha ayaga matalaan kana siistay lacag $35,000 oo dollar ah booskaas oo ay lahaayeen shaqsiyaad murusada ah arrinta dhagdheer lagu yaqaana ayaa ah inuu kala furfuro dadka isku diro waxaan asaga dantiisa ahayn aan ka shaqayn taana waa dharbaaxida ku dhacday beesha uu asaga matalo oo aan haysan wax ku matalo oo siyaasadda ah ama ay jirin cid u soo baxdo siyaasad ahaan dhagdheer ma aha shaqsi siyaasi ah ama wax bartay ama aqoon u leh siyaasadda waa afmaal afkiisa un ku shaqaysto iyo isku diridda bulshada dhexdeeda ah malar dhihi karo wuxuu bulshada u qabtay wax muuqdo wuxuu kasoo jeedaa deegaanka galhareeri mana aha
magaalo ilaa hadda wax loo qabtay isagoo xilli walbana hortaagan in galhareeri iyo ceelbuur iyo ceeldheer la xureeyo iyadoo xalay wararka aan ka helayno mas-uuliyiinta saraakiisha sarsare ee ka tirsan ciidamada galmudug ee u ruqaansada dhanka iyo ceelbuur iyo ceeldheer iyo galhareeri oo ku yiri xilligan xilli dagaala maaha aad dagaalantaane waxaan idinku wargelinaa dowladda ayaaba kala guur ah ee inaad u sugtaan inta dowlad kale laga soo dhisayo taa oo niyajab ku ridi rabtay ciidamada xoogga dalka ee xilliga u ruqaansanaya degmada ceelbuur iyo galhareeri iyo ceeldheer taana waxay keentay inay ka caroodaan saraakiisha ay u soo dacwoodaan madaxweynaha markaa madaxweynaha dalka madaxweynaha galmudug mudane qoorqoor ay ku wargeliyaan in ay ka qabtaan xildhibaanada ka yimid muqdisho ee kasoo jeeda deegaanada ceelbuur iyo galhareeri oo niyadjab ku riday ciidamadii iyo saraakiisha hoosena si hoosena ula hadlayo kana dhaadhicinaya inay joojiyaan dagaalka la qaadaya xilligan iyadoona dib loo dhigo haddaba dhegdheer kontankii kun oo ardayda oo iibsaday iyo shaqwasaar iyo agaasimihii guud ee dekedaha maxay noqon doontaa taa ma noqon doontaa mid maxkamad lagu soo saaro ma noqon doontaa mid uu ku cuubabay annagoo aan waraysanay shaqsiyaadkii digreetada ee kusoo baxday oo mursado ahaa booskoodana oo ka iibiyey qoorqoor oo hadda ah madaxweynaha galmudug waxaa kaloo lagu eedeeyaa in sanatoor kamida beesha mursade oo hibo u siiyey beelo kamida beelaha dega galmudug taana waxay keentay inuuna cidna u ogoleen in ay siyaasadda kusoo baxdo waxaan asaga ahayn iyo mustaf dhuxulowna cid aan ahayn inay wax qabatayn ogoleen labadooda oo ku heshiiyey in bulshada ay kasoo jeedaan wax walba ay ku hormari lahaayeen inay dhuunta qabtaan ee hor istaagaan waxaase isweydiin mudan xalay mar uu soo istaagay uu ballan qaaday 40 milyan oo ku bixinaayo dekedda hobyo waxaa isweydiin mudan 40 milyan soo uma baahna galhareeri soo uma baahna ceelbuur soo uma baahna laamiga daynilo oo hadda ah mid halis ku jiro in gabi ahaanba la joojiyo shaqadiisii maadaama ay la waayey dhaqaale hore loogu sii wado dibudhiska isbitaalka degmada daynile iyo jiwadada dheer isku xirta haddaba waxaa isweydiin mudan maxay qabteen 20 sano ee xildhibaanada yihiin musdaf dhuxulo iyo dhagdheer maxayse ku soo saaideen beeshooda aan kala ahayn in ay kala diraan waxaase xasuus mudan xilligii doorashada ay ka jirtay galmudug maxay bulshada u qabteen maxayse dadku ay keeneen waa kuwii kala iibsaday ergadii dadka dooranaysay waa kuwa 40 kun ku bixiyeen ayaga la doorto taa oo la dhihi karo in ay kusoo baxeen masuqmaasuq keeni kara inay bulshada ay ayagu matalaan saami weyn ka waayaan dowladda waxaase la xasuusan karaa jufada uu kasoo jeeda dhagdheer ilaa iyo 40 xubno oo sarsare inay dowladda ka haystaan iyo dhowr saraakiil oo jeneraalo ah taa oo keentay inuu inta kale xaquuqdii 4.5 ee murusadaha kala lahaayeen inuu afka u dhigtay iyadoona hadda la xasuusto in uu qaatay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka banaadir ee dhanka maaliyadda iyadoo uu ka qaaday ibraahin mahadale ibraahin dheere oo shaqo wanaagsan u qaba jiray taa oo loo aanaynayo waxaa looga qaaday inay tahay maadaama ay soo dhowdaha xilligii doorashada gobolka banaadirna oo yahay naas irmaaman aan marnaba guraynin oo layska dhuuqayo layska cabayo taana waxay cabasho xooggan ka keenay bulshada ay matalaan oo hadda u muuqdo in aan wax badan oon u qaban waxaa isweydiin mudan maadaama oo intaasoo sana u ahaa beeshu asaga jufada hoose uu kasoo jeedo sanadkan ma kusoo noqon doonaa maadaama xilalka ugu badan jufadiisa hoose ay wada haystaan iyadoona sanatoorka sanadkan uu usoo wareegi doono dhanka oday foor culus abakarna uu sanadkan heli doono labada xildhibaan ee murusade taana waxaa isweydiin mudan muxuu dhegdheer sanadka soo socdo noqon doonaa ma qaxi doonaa mase wuxuu noqon doonaa dalaal ka dhex shaqeeya bulshada dhexdeeda waa TV-ga daynilo idiin soo diray barnaamijka oo sidaa iyo nabadgelyo ilaa iyo mar kale oo aan kulano.